siyaasi cabdilaahi cismaan jaamac geeljire waraysiga angaarkae magaalada hargaysa kusi horyal t v waxa uu kaga hadlay kulankii maalintii shalay ahayd qasriga madaxtooyada somalilan ku dhex maray qaar ka mida madaxdhaqmeedka cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dege somalilan iyo sidoo kale madaxweyne biixi siyaasi cabdilaahi cismaan jaamac geeljire waxa uu sheegay in kulan kadaa oo madaxweyne biixi la qaata mid ka mida beelaha tabasho ay ka qabo xukuumaddiisu aynay daawo u ahayn tabashada beelaha somalilan ka qabaan saam qaybsiga xukumadda ee xiligan markii hore saad sheegsaewa sidwarkkusoogaaadajayodmadanaigmahadsannoomahadnaaa dada la shaqey madaweynha beasha ka tirsan ayaa ku dhaliyay inuu dad soo booday soo dhaweeye mahadnao mark horkusooaaa aad shakiiwuu jiray iyo in lakala shakiyooolaaaho

waxna ma kordhin oo cabashadii iyo baahidii w a o shaqaalaha dee madaweynaha iyo beesh ka tirsaoe arintu ka ti isag marka hore mabanagu soo gaadha warka qoladaasaa ku tini e baalihii u mahadnoqoa arin caynkaasa markaade ma uman kama soobihiriiumaani deeb w isaguun ba weli ku xiantay inu wax ka bedelo ma aha qada la qadeeyey iy kolba in laysoo cawdo dee arintu ma taagne imaka sanad ba isaguun baa la sugey